subax wanaagsan saaxiibyaal meel kastoo aad joogtaan u diyaar garoobay idaacaddeena subaxnimo inaad ka daawataan channelkeena youtube-ka sirta wararka. Waa subaxnimo saaxiibyaal arbaca, taariikhduna waxay ku beegan tahay 6 July sanadka 2022. idaacaddeena saaki qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah dowladaha Kenya iyo Ethiopia oo ka xumaaday safarka madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegay dalkaasi Turkiga, asagoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si ku talagal ah kaga baaqday shirkii urur goboleedka IGAD ee shalay ka dhacay magaalada Nairobi, caasimadda Kenya. Waa maxay sababaha ugu weyn ee dowladaha Kenya iyo Soomaaliya kaga xumaadeen tallaabada uu qaaday madaxweynaha oo shirka IGAD kaga baaqday uuna u soo diray ra-iisul wasaare ku-xigeenka? Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiibyaal warkeena qayb ka noqon doona heshiiskii ay dowladda Soomaaliya ku fasaxi lahayd qaadka Kenya oo dib u dhacay, iyo dowladda Soomaaliya oo ka gaabsatay guud ahaanba heshiiska qaadka xilli Kenya ay daneynaysay in heshiiskaas uu dhaco shalay oo ah 5 July. Warbixin ku saabsan sababaha dowladda ku qasbaya in heshiiskaas ay ka gaabsato ama heshiiskaas ay ka baxdo. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona muxuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku micneeyey xiriirka kala dhexeeya dowladda Turkiga xilli madaxweynaha weli maalintii 3aad uu ku sugan yahay dalkaasi Turkiga. Xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Turkiga waxay arrintaasi kaga dhigan tahay, iyo sidoo kale saaxiibtinimada qaaska ee kala dhexeysa dowladda Turkiga oo dhaqaale xoog leh ku bixisa miisaaniyadda iyo tababarka ciidanka. Madaxweynaha oo micneeyey arrintan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaa qayb ka qorshaha 3 geesoodka madaxweyne Xasan Sheekh uu ku wajahayo dalalka dariska laha Soomaaliya ama gobolka Geeska Afrika. Haddaba ilaa hadda maxaa laga ogyahay qorshaha qaaska ee madaxweynaha ee ah 3 geesoodka arrinta Geeska Afrika, iyo weliba sidoo kale wadamada Soomaaliya ka taageera dhanka dhaqaalaha iyo maaliyadda? Warbixin guud oo arrintaasi ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo aan ogaanay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo kooxdiisa Damu Jadiid ama kooxdiisa UDP ay isku haystaan 2 arrin oo la xiriirta golaha wasiirada Soomaaliya. Khilaafka iyo dooda ka taagan liiska golaha wasiirada oo sii xoogeysanaya, ra-iisul wasaare Xamse oo ku jahwareersan habka uu soo bandhigi lahaa liiska golihiisa wasiirada, iyo sidoo kale kooxda madaxweyne Xasan Sheekh oo 2 dhinac u kala jabtay. Haddaba warbixin gaara arrintaasi ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doona oo ku saabsan waxyaabaha sida qaaska la isku haysto waxa keenay kooxda UDP ee madaxweyne Xasan in 2 dhinac u kala jabaan. Yaa faa'iido qaba, yaase khasaare qaba kooxda dhexdeeda? Warbixin ku saabsan ayaa qayb ka ah, iyo xasuuq xoog leh ayaa mar kale ka dhacay dalkaasi Ethiopia, iyadoo Ethiopiana xasuuqa ka dhacay oo sii kordhaya. Welise waxaa la sheegayaa in xasuuqu uu u muuqdo mid faraha ka sii bixi kara. Madaxweynaha Soomaaliya se wuxuu booqday xerada ciidanka kumandoska Soomaaliya ee lagu tababaro dalkaasi Turkiga, xilli askarta Soomaaliyeedna la sheegay inay usoo bandhigeen xaalado aan la qarin karin oo dalkaasi Turkigu ay kala kulmeen. Qodobadani kuba kale ayaan ku faahfaahin doonaa saaxiibyaal idaacaddeena subaxnimo. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhan channelkeena, subscribe noo dhig, gambaleelkeena taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo. Halkan aan ku baahinno soo dhawaada saaxiibyaal, hagaag aan ku bilaabo. Dowladaha Kenya iyo Ethiopia ayaa la ogaanay inay ka xumaadeen safarka madaxweynaha Soomaaliya ku tegay dalkaasi Turkiga xilli madaxweynuhu si ku talagal ah kaga baaqday ka qaybgalka shirka urur goboleedka IGAD, kaasoo qorshuhu ahaa inuu ka dhaco wakaasoo qorshuhu ahaa shalay uu ka furmay magaalada Nairobi in madaxweynaha Soomaaliya uu ka qayb galo. Dalalka Kenya iyo Ethiopia ayaa la sheegay si weyn kaga xumaadeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mudnaanta siin waayay dalalka dariska la ah socdaalkiisii ugu horreeyay madaxweynuhu ku tegay dalalka kale ee caalamka. Tani markii la doortay bishii May, madaxweynaha Soomaaliya waxaa safarkiisi ugu horreeyay uu ku tegay Imaaraadka Carabta, sidoo kale waxaa safarka 2aad uu ku tegay magaalada Ankara ee caasimadda dalkaasi Turkiga. Madaxweynaha ayaa hadda la sheegay inuusan wax mudnaana siinin dalalka dariska la ah Soomaaliya oo waqti hore casuumay, taasoo la sheegay in Uhuru Kenyatta iyo Dr. Abiy Ahmed ay ka xumaadeen in madaxweyne Xasan uusan mudnaan siinin dalalka dariska la ah Soomaaliya ciidamadooda weliba ay joogaan gudaha Soomaaliya. Xukuumadda Addis Ababa oo hogaaminayay ra-iisul wasaare Abiy kuma faraxsana sida hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba hogaamintiisa Geeska Afrika, waxayna durbaha ay fureen albaabada Somaliland iyo Puntland in la macaamilaan. Madaxweyne Dane ayaa shalay safar dalka dibaddiisa kaga dhoofay magaalada Garwe, caasimadda Ethiopia waa magaalada Garwe, wuxuuna tagay andhay magaalada Addis Ababa, kadib wuxuu sii gudbi doonaa magaalada Nairobi, sidaan ku helno xogta, asagoo socdaal rasmi ah ku tegi doonaa dalkaasi
imaraadka carabta. Markii madaxweynaha Soomaaliya oo wadahadaladiisii ka bilaabay meel ka baxsan geeska Afrika, gaar ahaan Imaaraadka iyo Turkiga, ayaa la sheegay in Kenya iyo Ethiopia ay ka caroodeen tallaabooyinka uu qaaday madaxweyne Xasan, waxaana la sheegay in Kenya iyo Ethiopia hadda ay bilaabeen la macaamilka maamulada kale ee dalka ka jira inay la macaamilaan. Madaxweynaha Dani Saciid Cabdillaahi Dani ayaa markii hore la ogaa safarkiisa Nairobi, laakiin waxaa la sheegay in safarkiisa kaga sii hormariyay safar uu ku tagayo magaalada Addis Ababa, caasimadda dalkaasi Ethiopia, waxaana xigi doona socdaal kale uu ku tagi doono magaalada Dubai iyo weliba Nairobi oo ugu dambeysiin doona san xogta ku helnay. Dhinaca kale, Somaliland darbo waxa ay aynaha ay furtay albaabkii diblomaasiyadda ee Ethiopia kala dhexeeya, taasoo ayna fursad weyn u aragta in dalalka dariska la Soomaaliya ay ka caroodaan dhaqdhaqaaqa madaxweyne Xasan Sheekha. Inkastoo dhowaan xukuumadda Hargeysa ay sheegtay in saamiga dekedda berbera ee Ethiopia uu meesha ka baxay, taasoo carqalad xoog leh ku abuurtay Kenya waa Ethiopia iyo sidoo kale maamulkaasi Soomaaliland, laakiin haddana Soomaaliland waxaa la sheegay inay furtay albaabada diblomaasiyadda ee dalalka dariska la Soomaaliya. Dowladda Kenya waxay rabtaa in arinta badda walxaajood ay kala gasho madaxweynaha Soomaaliya, sidoo kale waxay rabtaa arinta qaadka suuqeedii loo furo Soomaaliya, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arinta badda ay ku noqotay uu tin weyn uu rabin in hadda wax wada hadal uu ka galo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Ethiopia wuxuu ina ay ka rabtaa xiriir diblomaasiyadeed oo fiican si lamid ah Ethiopia xiriirkeeda la leedahay madaxweyne Farmaajo oo kale. Villa Soomaaliya ayaa dowladda Kenya ka rabtay heshiiska arrimaha qaadka, laakiin madaxweynaha ayaa ka cudur daartay ka qaybgalka shirki iga, taasoo keentay in heshiiskii qaadkana uu dib u dhaco. Sidoo kale, madaxtooyada Soomaaliya ayaan ogaan in dowladda Kenya ay ka rabto waxyaabo badan oo ku saabsan heshiiska qaadka ka hor intaan la gaaray inuu jiray heshiisyo badan oo ku saabsan faragelinta Soomaaliya arrinta Jubbaland in malafkeeda ay kala baxdo. Dhammaan ciyaar siyaasadeed xoog leh ayaa hadda ka bilowday ee dalalka dariska la Soomaaliya marka la eego xurgufta durba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la galay dalalka dariska la. Dabar jibin xoog leh ayuu ku sameeyey madaxweynaha dalalka dariska la Soomaaliya, kuwaasoo rabay in calaaqaad iyo saaxiibtinimo fiican uu ay la yeeshaan dowladda curdunka ee Soomaaliya hadda ka dhalatay. Madaxweyne Xasan ayaa dad badan ku ammaanay tallaabada shalay uu qaaday oo kaga baaqday shirki urur goboleedka IGAD, inkastoo tallaabadaasi qaarkoodna ay walaa xoog leh ka muujiyeen marka loo eego tallaabada ama waxay samayn karaan dalalka dariska la Soomaaliya mar haddii aad cadaabtooyo badan aad ka abuurato. Dhinaca kale, heshiiskii ay dowladda Soomaaliya ku fasaxi lahayd qaadka Kenya ayaa dib u dhacay, taasoo loo arko mid dhibaateyn karta marka la ogo rajada dowladda Kenya oo dakhliga malaayiinta doolar ay ka hesho gudaha Soomaaliya. Waxaa shalay dib u dhacay heshiiskii lagu saxiixi lahaa ama dib loogu fasaxi lahaa qaadka dalkaasi Kenya ee loo soo geeyay gudaha Soomaaliya oo hadda xildhibaad saaran labadii sare ugu dambeysay. Wasiirka beeraha dalkaasi Kenya Butir Muni ayaa sheegay in shalay ay ahayd in la saxiixo heshiiskii ganacsiga u dhexeeyay Kenya iyo Soomaaliya, asagoo taa sababta kaga dhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uusan ka qaybgelin shirkii urur goboleedka IGAD ee ka dhacay magaalada Nairobi oo markii horeba shirkaasi dartiisa halkaasi loo keenay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda ku sugan dalkaasi Turkiga oo la filayo inay la kulmo madaxweynaha dalkaasi Turkiga iyo weliba diblomaasiyiin kale. Butir Muni ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo saxiixi doono heshiiska, wuxuuna rajo fiican ka muujiyey dib u soo noqoshada xiriirka ganacsi ee kala dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo burburay 50 sano ee lasoo dhaafay. Bishii Juun ayaa ahayd markii wasiirka beeraha ee Kenya uu shaaca ka qaaday in wadahadal u dhexeeya labada dal ay wadageli doonaan qaybta koowaadna heshiis lagu gaari doono xayiraadda Soomaaliya inay ka qaado qaadka Kenya la geynayo. Soomaaliya ayaa hakisay qaadkii laga dhoofin jiray Kenya labadii sano ee ugu dambeysay ka hor waqtigii cudurka COVID-19 Maarso 2022, sababta ugu weyn waqtigaas loo hakiyay qaadkana waa xayiraadda COVID-19 ee Soomaaliya. Waxaase dib loo fasaxay qaadkii Ethiopia ka imaanaya kadib heshiiskii lala galay dowladda Kenya oo dowladda Ethiopia oo madaxweyne Farmaajo ay isku fiicnaayeen. Ganacsatada Kenyaanka ayaa si maalinla ah waxay suuqa qaadka ee Soomaaliya ka heli jireen lacag lagu qiimeeyay in ka badan 20 milyan oo shilinka Kenya oo u dhiganta ama u dhowba 200,000 oo doolarka Mareykanka ah maalin walba marka la eego suuqa Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaa la filayaa in dowladda Kenya ay u fasaxdo qaadka inuu ku bedelato waxyaabo waaweyn oo Soomaaliya muhiim u ah
marka loo eego kow dalka galka Soomaaliya iyo dalka galka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Kenya ilaa fududeeya iyo sidoo kale arrimo badan oo xaaladda Jubbaland ku saabsan san xogta ku helay waxaag dhanka kale ee wixii kasoo kordhay arrimaha key weerarkeena muxuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku micneeyay xiriirka kala dhexeeya dowladda Turkiga iyo Soomaaliya xiriirkaas oo hadda macno weyn madaxweynuhu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeedinaya xarunta siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo waliba cilmiga baarista ee baraha bulshada ee ku taala dalkaasi Turkiga ayuu ka hadlay si qoto dheeraan kaga hadlay faa'iidada iyo xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in xiriirka labada dal uu aad u xoogan yahay siyaasad ahaan iyo diblomaasiyad ahaanba sidoo kale wuxuu taageeraa dhanka amniga iyo istaraatiijiyadda iyo wada shaqaynta kala dhexaysa labada dal ee Turkiga iyo Soomaaliya oo ah la dagaalanka kooxaha argagixisada sidoo kale horumarinta dhaqaalaha xiriirka ka dhexeeya labada shacab ee ku saleysan dhaqaalaha ganacsiga ayuu sheegay madaxweynuhu inay tahay mid sii kordhaysa taasoo loo arko istaraatiijiyad kale oo maalgashi labada dal Soomaaliya iyo Turkiga waxa ay ku noolaan doonaan xiriirka saaxiibtinimo kaasoo ku qotoma is ixtiraam iyo iskaashi iyo in mar Soomaaliya ay qayb ka ahayde een wadamo badan oo Turkiga saaxiib la ah tan iyo lixdankii Soomaaliya xiriir fiican oo qoto dheer yeelan lahayd dalkaasi Turkiga Agoosto 2019kii ayuu mudane Rajab Tayyip Erdogan asagoo xiliga sare ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya yimid xilli Soomaaliya ka jirta xaalad bini'aadnimo aan la qarin karin madaxweynaha ayaa xiriir wanaagsan kala dhexeeyay Soomaaliya Turkiga ku micneeyay go'aanada labada shacab iyo labada hoggaamiye ee mararka qaar ay qaataan wuxuu sheegay in aan la difiri karin Turkiga shaqada adag ee Soomaaliya uu ka qabtay marka loo eego tababarka dhaqaalaha Soomaaliya uu siinayo ay tahay mid muuqata oo marna la qarin karin madaxweynaha oo sii hadlaya ayaa sheegay in iskaashiga Turkiga ee dhanka amniga uu ku micneeyay mid faa'iido weyn u leh labada dowladood ee Soomaaliya iyo Turkiga gaar ahaanna la dagaalanka al-shabaab iyo xasiloonida Soomaaliya ee Turkiga muhiim u tahay tababarka booliska Soomaaliya saraakiisha ciidanka oo ay Turkidu ay ku tababaraan garan xerada tababarka Turkiga ee Muqdisho ku taala iyo xero kale tababar oo Turkigu ku leeyahay dalkiisa oo lagu tababaro guutooyinka Ramcad iyo Gorgor madaxweynaha khudbadiisa aad u dheeraad ayuu sheegay in wax weyn ay Soomaaliya kaga dhigan tahay marka la eego heshiiska ay la gelisay dowladda Turkiga hadaba dhinaca kale qorshaha saddex geesoodka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee dalalka Geeska Afrika ayaa sharaxaad dheeri ah laga bixiyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in xilligan Soomaaliya ay joogto marxalad aad u xun marka loo eego midka amniga iyo dhaqaalaha laakiin qorshihiisa saddex geesoodka ayuu ku darin madaxweynaha oo ka hadlayay macajka dalka Turkiga ayaa sharaxay in waxyaabaha dowladda kaga aadan dhanka la xiriira istaraatiijiyadda qorshaha amniga iyo dhaqaalaha iyo waliba wadaxaajood inuu la galo kooxaha dowladdiisa kasoo horjeeda isla markaana si nabdoon lagu dhameeyo wax walba waxa uu sheegay in dowladdu albaabada u fureyso xubnaha ka mid ah al-shabaab haddii ay soo dhiibayaan oo gacanta dowladdu ay diyaar u tahay laakiin wuxuu sheegay inaysan jiri doon wadahadallo muuqda oo toos ah oo kooxahan fikirka xagjirnimada aaminsan ay la geli doonaan madaxweyne xasan wuxuu sheegay in dowladdiisu ay doonayso saddex waxyaabood inay ku wajahdo kooxda al-shabaab kuwaasoo kala ah cudud militari ama mid awood mid fikir iyo waliba mid dhaqaale inay ku wajahdo jarnaal Cabdi Xasan Cabdi Yare oo horey u soo noqday taliska hay-adda nabadsugidda booliska maamulka Puntland ayaa madaxweynaha xitaa weydiiyey istaraatiijiyadiisa arrintan wuxuuna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aankiisa la xiriiray shabaab lagu micnay inuu yahay go'aankii ugu fiicnaa oo ah ama mid military ama fikir maskaxeed ama sidoo kale awood dhaqaale in loo adeegsado kooxdan hadaba dhanka kale aan u gudbay ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa isku haysta arrimo la xiriira liiska golaha wasiirada dood xoog leh ayaa ka taagan liiska golaha wasiirada Soomaaliya iyadoo waqtigu ku sii dhamaanayo ra'iisul wasaare Xamse oo waqti yar oo kooban uu sii haray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa waxay isku haystaan laba arrin oo la xiriira liiska golaha wasiirada nidaam walba oo ka dhasha Soomaaliya tan iyo 2009kii wuxuu lahaa koox jilib culus ah oo xisaabtan weyn kale ama kooxdaasi wax ka dhista madaxweynaha la doortay markaasi marka la eego madaxweyne walba uu yimaadaa wuxuu leeyahay koox gadaal ka taagan oo milkiilayaal dowladdaasi ka ah oo soo dhisay madaxweynahaasi waqti badan la geliyey
waxaa kuwa milkiilayaasha lagu tilmaamo dadka madaxweynaha soo dhisay dhaqaale iyo waqti inuu ku bixiyo ololihiisana kasoo qayb qaatay. Badankood waxay rabaan xilal degdeg ah inay qabtaan oo dowladda ay ka helaan, haddii niqu wayn in mucaaradnimo ay markaas halkood ay kasii bilaabaan. Nidaamka hadda dhashay ee Soomaaliya waxaa aada ugu xoggan koox loo yaqaan UDP oo ah kooxda madaxweynaha Soomaaliya Xasan. Kooxdan waxay ka koobantahay laba qaybood, koox asalka UDP iyo koox daljir ka timid oo UDP kusoo biirtay, daljir oo aynaa xisbi siyaasadeed waqti jirin. Waxaana la sheegay in guusha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kooxdan si weyn waqtigii dhaqaale u gelisay. Waxaana sida la xasuusto kooxdan hadda dadka faa'iiday ee durba guusha madaxweynaha qaybka Maha Salaad iyo Xamse Cabdibare oo weliba Xuseen Macalin iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo kooxda UDP ka mid ah waana shaqsiyaadka ilaa hadda faa'iiday. Maha Salaad waxaa loo magacaabay taliyaha NISA, Xamse Cabdibare oo kooxda UDP ka mid ah waxaa loo magacaabay ra-iisul wasaare, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Xuseen Macalin uu magacaabay la taliyihiisa. Xuseen Sheekh Maxamuudna waxaa loo magacaabay agaasimaha madaxtooyada. Waxaa hadda loo fadhiyaa dhismaha xukuumadda cusub oo ay la sheegayo in madaxweyne Xasan keliya la sugayo safarkiisa tarkiga intuu soo gabagabeynayo. Waxaana la sheegay in milkiilayaal fara badan oo dowladdan wax ka dhisay ay rabaan inay kasoo muuqdaan liiska golaha wasiirada. Qof ka mid ah dadkani ku dhex jira ama kooxdan wuxuu jiraalkeena sirta wararka u sheegay in madaxweyne Xasan Maxamuud uu madaxweyne Xasan Sheekh uu ku jaawareersan yahay maaraynta saaxiibadiisa faraha badan, waana tan keentay in xitaa la badiyay liiska golaha wasiirada. Wuxuu sheegay in madaxweyne Xasan safarkiisa Ankara uu maanta ilaa beri uu soo gabagabeyn doono si arrinta golaha wasiirada doodooda loo sii ambaqaado. Doodaha kooxda dhexdeeda yaala waxaa ku xoogan xubnaha xilalka sare ee kooxda la siinayo. Kooxdu waxay rabtaa in ayaga dhan lagu tixo xilalka faraha badan ee golaha wasiirada, halka xubno aan badneyn uu ku jiro ra-iisul wasaare Xamse la sheegay inay qabaan in xukuumadda laga dhigo xukuumad kooxeed aan laga dhigin ay noqoto xukuumad furan oo mucaaradkii muxaafidkuba xilal ay ka qabteen, gaar ahaan xukuumaddiisa in wax laga siiyo musharaxiintii mucaaradka dad ay wateen oo ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala dardaarmeen. Ayaa jira xubnahaas in liiska golaha wasiirada lagu soo diro, in guddoonka baarlamaanka labada aqal ku dhudo wax laga siiyo liiska golaha wasiirada. Laakiin saaxiibada waaweyn ee xisbiga UDP ayaa qaba aragti ah in cidna aan la siinin xukuumaddu ay noqoto xukuumad kooxeed oo UDP oo keliya laga tixo. Ra-iisul wasaaraha kama uusan qaybgelin habeen hore intuusan madaxweynuhu bixin dalkaas Turkiga. Waxaa jira kulan casha ah oo u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo qaar ka mid saaxiibadiisa UDP, waxaase kulankaas aan ka qaybgelin ra-iisul wasaaraha. Dooda dhex wareegaysa kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa in xukunka ay haystaan ayaga oo xilalka loo qaybiyo iyo in xukunka laga dhigo mid wadaaga oo xukuumad loo dhanyahay la dhiso oo mucaaradkuna qayb laga siiyo. Haddaba waxaan eegaynaa faa'iido iyo khasaare keebaa u wanaagsan in xukuumadda ay noqoto mid mucaaradkuna ay ku jiraan xukuumad wadaaga la dhiso, ama inay noqoto xukuumadda mid kooxeed. Kow, haddii la dhiso xukuumad midnimo qarana, waxay xiise iyo taageerayaal badan u yeelaysaa nidaamka cusub ee hadda caajiska ka muuqdo, waxayna yarayn kartaa nacaybka dowladda loo qabo, waxayna dib u dhigi kartaa mucaaradnimada degdega ah uu la kulmi karo ra-iisul wasaare Xamse, waxayna keeni kartaa khatar siyaasadeed oo meel walba ka imaan lahaa in hoos u dhacdo maadaama mucaaradkii xubno laga siiyey. Tani waa faa'iido guud marka loo eego. Haddiise xubnaha UDP xilalka sare laga tixo, waxay faa'iido u tahay shaqsiyaadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ka soo dhisay. Madaxweyne Xasan wuxuu noqon lahaa siyaasi abaal leh, saaxiibadiisina quruxsaday. Labadaasi farqi ayaa u dhexeeya haddii xukuumaddu ay noqoto mid furan oo mucaaradka qayb ka noqdaan, ama haddii ay noqoto xukuumadda mid kooxeed. Laba, midda khasaaraha. Haddii xukuumadda lagu soo koobo kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa si degdeg u dhalan kara mucaarad dhowr jihaa kaga imaada dowladda, baarlamaanka dhexdiisa, iyo mid bannaanka kaga imaada, waxaase u sii dheer arrinta maamul goboleedyada oo aan la difiri karin. Waxaa dhici karta in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa afartooda sano ay ku dhammaystaan isdifaacid iyo dagaal aan loo jeegin. Khasaaraha labaad waxay keeni kartaa haddii xukuumaddu xitaa hal koox laga dhigo inay macquul tahay in xubnaha Xasan Sheekh Maxamuud soo ololeeyay oo xilkana la siiyo aysan kasban karin baarlamaanka dhexdooda. Waana labada khasaaro oo ay wajihi karaan loolan xoog leh ayaase ka taagan gudaha golaha wasiirada Soomaaliya ee ku saabsan cidda la siinayo xilalkan.
ugu dambeyn xasuuq xoog leh ayaa ka dhacay gudaha dalkaasi Ethiopia. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia ayaa isniintii shalay ahayd waa isniintii sheegay inuu dhacay xasuuq aan la dafiri karin oo fallaagada gobolka ormada ay geysteen. Jabhada ormada ayaana dad badan oo rayid ah laayay oo si ku talagala loo dilay. Xafiiska ra-iisul wasaare Abiy ma uusan shaacin tirada dadka la dilay, laakiin ururka amxaarida ayaa la sheegay in dad badan laga laayay oo ormada ay laayeen. Ila wareedo maxalli ah ayaa u sheegay wakaaladda wararka AP in la rumeysanyahay in ilaa iyo 1,500 qof la dilay inta weerarada ay socdeen. Wakaaladda wararka AP ayaan awoodin in si madax bannaan u xaqiijiso tirada dhimashada. Wararku sheegayaan in qowmiyado kala duwan oo maxaarida ah la beegsaday oo tiradii ugu badnayd laga dilay. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia ayaa toddobaadkan qiray in 100,000 qof oo rayid ah oo kasoo jeeda qowmiyadda amxaarida ah si ku talagala loo dilay. Wararkan oo loo adeegsaday muwaarakan ay fuliyeen jabhada ormada oo ay amxaaridu ay bartilmaameysadeen ilaa 150 amxaari ah ayaa la dilay intii u dhexeysay Sabtidii ilaa iyo Isniintii. Xiriirka dhanka aaladda isgaarsiinta ayaa sidoo kale dalka Ethiopia la jaray oo meesha laga saaray. Dhammaanba xaaladda Ethiopia ayaa u muuqanaysa mid hadda kasii daraysa. Warar ayaa lala beegsaday dadka laga tahriibinayo ee ku nool gudahaanba Ethiopia, waxaana sii kordhaya sanadihii ugu dambeeyey bartilmaameysiga gudahaanba jabhadaha kala duwan iyo weliba sidoo kale qoomiyadaha Ethiopia ka dhisan sabab la xidhiidha xiisa siyaasadeed oo qoomiyadaha dhexdooda oo mar kale dib u qarxin. Qoomiyadda amxaarida oo ah qoomiyadda labaad ee ugu badan Ethiopia balse laga tirada badan yahay marka la eego gobollada kale qaarkood ayaa hadda la bartilmaameysanaya. Dad badan ayaa la dilay weerar ka dhacay gobolka la yiraahdo Bengeria iyo weliba gobollada kale saddexdii sare ee lasoo dhaafay. Bishii hore ayaa goob joogeen waxaa AP u sheegeen in ka badan ilaa 400 oo rayid ah lagu dilay weerar dhacay 18-kii Juun laguna beegsaday qoomiyadda amxaarida oo degan gobolka la yiraahdo Toli ee Ethiopia. Xasuuqa Ethiopia maahan wax qarsoon saaxiibyaal. Warbixinadeena saaki waa dhadheerayeen halkaas ayaan kusoo koobayna qodobadan ayaa ugu waaweyn. Qodobadan wixii soo kordhaa warkeenna galabnimo ayaan ku faahfaahin doonaa.